madaxweynaha dowladda Puntland mudane Sida Cabdullaahi Deni uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash ayaa kulan la qaatay guddiga amniga iyo guddiga dowladda Puntland u qaabilsan kahortaga cudurka coronavirus. Guddoonka labada guddi ayaa warbixin siiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxayna ka warbixiyeen xaaladda guud ee amniga dowladda Puntland iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa kahortaga cudurka coronavirus ee adduunka oo dhan ku fidaya. Kulanka oo intiisa badan looga hadlayo sidii Puntland dowlad iyo shacabba loo xoojin lahaa kahortaga cudurka coronavirus ayaa waxaa ka soo baxay go'aamo ay ka mid yihiin sugidda amniga iyo kahortaga cudurka coronavirus. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Sida Cabdullaahi Deni ayaa ka hadlay muhiimadda qodobadii ka soo baxay shirka inta uu socday. Shirkii dowladda ay yeelatay oo guddiyada la dagaalanka cudurka ee coronaviruska iyo amniga labadaba ee aan ka wada yeelanay, runtii waxyaabaha aan aad xogahooda u helayna waxay ahayd in dad sarwadayaal ah ay bartilmaameysanayaan inay ka faa'iidaystaan wanaagga iyo horumarka Puntland ay gaartay, dadka xun shacabkan inay noqdeen shacab diidan dulmiga, shacab diidan argagixisiga, shacab isku duuban. Waxay muujinaysaa dadka noocaas cadaawada noocaas wata. Xogahooda waan helaynay, diyaargarowga dowladdu waa u jiray, laakiin tay xalad dhacday, qadar dhacday bay ahayd, laakiin waxay ahayd fal. Xogtiisana maalmaha kan la ogaa ee lagu raad joogay wixii idmanaa baa dhacay. Laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Puntland dowladdooda inay diyaar u tahay inay arrintaas ka shaqeyso. Waxaan iyagana ka codsanaynaa inay dowladda si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga. Go'aanada iyo war-saxaafadeedka aad ka dheehan doontaan warbaahinta waxaa ku soo baxay qodobo dhowr ah oo ugu muhiimsan yahay in dowladda hay-adaheeda oo dhan loo jiheeyo muddada soo socota inta laga hubinayo laba xaalo: xaaladda cudurkan oo runtii isaga naftirkiisa amniga saldhig u ah oo khatar nafeed iyadana ku wajahan, in si adag looga shaqeeyo sidii dadka amnigooda iyo badqabkooda jireed iyo caafimaad iyo nololeedba loo sugi lahaa. Waxa ay dowladdu qaadatay tallaabooyin ku aadan arrimahaas, oo ugu muhiimsan in hay-adaha dowladda loo jiheeyo sidii ay uga hortagi lahaayeen xaaladaha amni xumo ee sababaya argagixisada iyo cudurka coronavirus labadaba. Waxay soo saartay awaamiir dhowr ah oo ugu muhiimsan tahay dadka si loo ilaaliyo naftooda, in ay u hoggaansamaadaan tacliimaadka ama fariimaha ka soo yeeraya guddiga la dagaalanka coronaviruska, oo ugu horeeya in ay ilaaliyaan isu soo baxyada iyo meelaha ay joogaan isu imaanshaha, iyo waxyaabaha sababi kara caafimaad darrada lagu kala qaadi karo xanuunkaas. Waxay dowladdu soo rogtay in la joojiyo dhaqdhaqaaqa oo dhan lixda maqribnimo ilaa iyo shanta aroornimo kowda bisha soo socoto wixii ka bilowda. Waxaa muddeysan ilaa iyo 15 April inta aan ka hubinayno xaaladda caafimaad ee geyigeena sida ay tahay. Haddii loo baahdana kor ayaa loo sii qaadi doonaa. Waxaa sidoo kaleeto ciidamada dowladda oo dhan heegan loo geliyey in ay amnigana sugaan. Awaamiirta ku aadan coronaviruska iyo sidii dadka ay maaragtay uga wacyigelin lahaayeen ama uga shaqeyn lahaayeen ama ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ku shaqala iyagan in loo jiheeyo, waxay dowladdu qaadan doontaa insha allah tallaabooyin arrimaha ku saabsan oo ay ku xakameynayso dhammaan dhaqdhaqaaqyada isu soo baxyada. Waxay abuurtay sanduuq ay ku shubtay dhaqaalihii ugu horreeyey, ayna rajaynayso dadka muxsiniinta iyo dadka Soomaaliya caawiya in ay ku soo shubaan, maxaa yeelay khatarta xanuunkan uu leeyahay iyo awoodda dowladda Puntland ay leedahay runtii wax isku dhigma maaha. Ilaa hadda waxaan abuurnay xarumo karantiin, waxaan diyaarinay tababaro shaqaale, waxaan howlgelinay hay-adihii dowladda oo dhan inay arrintaa ka shaqeeyaan, waxaan xakameynay dhammaan waxyaabihii sababi karay intii karaankeen ah.
لكن سيداس أي تهاي أودينا دقال ولي وأي كوبان تهاي وحان رجينينا أيضا ندد كرير بنتلان قودهان إني كوضا قيب غاتان شين عبد أحمد ربعين تدولة بنتلان قروي.